السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيرتها الشرفت له ملك السؤال جوكتان آدم إذا سلامنا وحندوريا إن هن إذا كده بقيو إن حقدا يو أنت ربط أه كجرتو إن حرقي لوجستي صفيو تسمو صفيو تسمو كلي دتك سوشيال ميديا استعماله آدم متقنا يقنن إن وعبر فنانات aad nama taqanay in abwaanadna ah in hadana aad u xishad badan asturana wa qof kali fanaan ma taqanay la dhig karo wa waxa weey asoo hidi dhaqankiisa ma taqanay ila sanayo in hadana in ku taagan wada toosan badi karta marka hadii intaasii aan kaga nimaanno iyada sifeenteeda kulli qof kasta way yaqaan safiyad tusmo in san wad ogeedeen maalmahan waxaa jiray dad badan oo caan ah oo xarig lagu geysanayo magaalada Hargeysa xarig lagu geystay magaalada Hargeysa Safiyo waxay ka mid ahayd dadkii mataqanay la kulmay xarigaas asaga ah kala la kulmay muxuu ahaa kuna la kulmay Somaliland weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa Safiyo xarigeeda nimba si ayuu mataqanay uga hadlay haddii aan soo qaadanno qofka u horeeya oo ka hadlay wuxuu ahaa Daahir Cabdullaah Calaso oo yiri Safiyo Tusmo waa la xiray booliska xiray waxaana loo xiray oo xargeeda ka dambeeyay ninkeeda saas uma taqaanay ewaanka ma taqaanay uu ka soo dhigay markuu ka hadlayna waxa uu sheegay in nin ay wada sheekaysanayeen oo master joogay xaggaas uga timid kadibna khilaaf soo kala dhex galay markii dambana ma taqaanay arinta ayada ah uu adeegsaday booliska Somaliland kadibna xariga ay saas ila ah kula kulantay laakiin inta sawiran waxa weheed waa ku tiri ku teema dhig karna maxay yelay de adima joogo looma adeegay Soomaali tirada oo laga wado de qofkii isaga ma taqaanay hadlayo oo joogo marka Safiyo waxa ay ino xaqiijisay ino sheegtay in iyada xarigeeda cid ka dambeyso ilaa hadda aysan garanayn dadka qaar ba waxa ay sheegeen ay dhahayn Sahara Halgan oo ma taqaanay halkaas iyada ah joogto yaa ka dambeysay xarigeeda horta sawad ognahay bo Sahara Halgan waa inaan idana fanaanad ah halka ay Hargeysana ku nool waxaan wada ogeydeen qisadii dhaxmartay iyada iyo wasaar ku xeynkii Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo isku dhici badnaa ee xogaa mar dhaxda social media aad loogu dhaxwaday marka hadda waxa la leeyahay marka xarigeeda Saari Halgan ayaa ka dambeysay laakiin arinta iyada ah waa ay socon weyday oo maxay yeelay waxaaba diiday oo inkirtay gabadhan Safiyo oo tiri ani iyo Sahara wax naga dhaxeeyo oo colaad ah ma jirto kaliye xataa aqoon shakhsi ah isku ma lihiin korka koroma ma taqanay askana qarnaa oo ogaahay in ay tahay gabar fanaanad ah waxaana ay sheegtay in Sahara ay tahay gabar fanaanad ah ee xushmadii qadirina ma taqanay u heeso aynan ka dambeynin xarigeeda iyada waxyaabaha kale ay soo hadal qaaday ay wax ka mid ahaa in ay tiri anigu waxaan ahay muwaadin Soomaalilandir muwaadin Soomaalilandir baan ahay xuquuq baan ku leeyahay wadanka guriyan ku leeyahay ubadkayga ka soo jeedo waana sax arinta iyada ah markii intaas laga imaado xarigeedii iyo faahfaahinta guud yaa waxa iyadana ma taqaanay barbar socotay maalmahan iyadana ma taqaanay in Hargeysa lagu xiray Rooda Grees ama Hoodo Grees nimba si uu yaqaan qaarna faali ka akhriyana Rooda Dhaan qaarna Hoodo Dhaan marka adey Hoodo Grees in lagu xiray weerar lagu jirtiray oo booliska ee ma taqaanay dhibaato badan ay u geysteen arinta iyada ahayd waa kiis qabqabsi badan uu ka dhacay iyadana ma taqaanay arintii ay soo ka hadashay booliska Soomaaliland iyaguna ay ka hadleen oo weliba eeda ay dusha ay ka saareen in gabadha iyada ah iyada ay ka dambeysay laakiin maanta iyaguna waxaa hadlay qareenada qaar ka mid ah qareenada Soomaaliland iyaga oo sheegay in dastuurka iyo mataqanay abraaca loo raacayo arrimaha iyaga ah in ay khalad ay tahay dhibbadana mataqanay uu jiro dastuurka hadda la isticmaalayana uu yahay kii mataqanay lixdankii kii mataqaanay dabaatamayadi la isticmaali jiray oo xilligii dowlad maxamed saad barre laakiin iyaga ay sheegeen in mataqaan ka wacnaa kii ka horreeyay xilligii kumeel gaarka ahaa dowladda daakhiliga
متقنه نقونيسا وليب وحي عصدين كان عصدين مدحوينها شرفت له سومالان مصبيه عبدي إن ودب وحبين وقصة مايو موها هيدها أمنجا إن أنت أيضا أي متقنة دب لو أجو إن كرسور كنا إيجان الله تيجيو ما دام دتك شعب كها مكي عوضان أي سن هيرين مل أي وجود بيان عبشط هذا مل وجود بيان عبشط هذا ما أي هيريان محيالي تي مشى بوريس كيبا متقنة يتشوجو استجا متقنة واحد كستبا جانتا كوهيو أو صاف تريو تايد ما كسور تقل معهن waxaa loo baahan yahay qofka shacabka markii dhibaato loo geysto ama ay isku dhacaan isagii booliska waa in uu heli karo meel mataqanay uu ka dacwoodo iyo meel uu dacwoodo iyo maxaa ee laamaha garsoorka in mataqanay uu heli karo waan ognahay way ka jirtaa meesha laama garsoor laakiin habka loo raacayo ayaa mataqanay yar khaldan sida mataqanay ay iyaga laftooda qareemada ay ka dhawaajiyeen hadaba shacabka Soomaaliland sida ay noo sheegtay safi tusmo ama aanood ognahay aan ka dareensanahay kulli aniga ahaan idin la hadlayo aadan ma taqanay waa qaan aqoon dheer bana u leeyahay waa shacab gub ah waa shacab aad iyo aad ma taqanay u fiican shacab lamid ah kulli Soomaali way joogan ha laakin ma dhin karno oo wayar tahay aad iyo ma taqanay oo adag tahay shacab lamid ah aad iyo wanaagsan yihiin waxa yeelay qof kasta oo la xiro ama dib loo geysto inta badan way ka dhidiyaan aadin ma taqanayay uu kacaan aadin ma taqanay oo hadlaan ilaa qofka asag ah laga soo deenayna arintiisa kama haraan oo waa ay daba socdaan laakiin caqabada iyo dibka meesha kariye uu ka taagan yahay ayaa waxa weeye kariye wuxuu aha dawladda hadda meesha ka jirto in iyada dhaxdeeda hadii qaab qabiil ba waxa ma taqanay ma koray lagu qaybsaday iyo qaab qabiil lagu qaybsaday in booliska xogaa dareemi karto in ay adeegsanayaan maxaa xogaa xadaaf abood xadaaf in adeegsanayaan oo shacabki ay cabasho badan ay ka iimaaneyso yaad garanaysa marka taa iyadana mid ma taqanay fiican ma ahan waxa u fiican dadka meesha jooga iyo maamulka iyo dhamaan dawladda iyo shacabka iyo ciidamada in dadka ay saaxiib ciidanka in uu la noqdo in uu la shaqeeyo dadka shacabka ee jirdilka dhibaatada loo geysanayna in laga daayo yaa matqana aad u fiican maxay yelay ee shacab hadii matqana ay leen ee dhibaato ee la leenayo ee maxaa laga argudanayo ee dib loo geysanayo wax tarayo ee Cabdi Maxamuud Umar Cabdi Ilay yaa matqana yaa meel ku gaari laa xarig ee dib marka waad garan kartaa arinta iyada ah in arin khaldan ay tahay arin fiicanna ma ahan marka waxa fiican booliska mar waliba in ay shacabkooda in ay la shaqeeyaan wadajirka iyo maxaa shacabka asay isku xiraantisa inay markasta ilaaliyaan shacabka ay saaxiib ay la noqdaan qofki gardaranna maxaa idana la mareeyay wixii madqanay uu lahaa laakiin qof aan gardarneen dhibaato aan sameeynin in maalinka 17 la jeejiyo sharafta laga qaado wax aad looga fiican yahay weeye wax looga bartayna ma ahan kulli waxa rajaynaya in dib la isku eegi doono wax badanna la sixi doono dawadiyan intaas aan ku soo koobay barnaamijkaas asaga ah ee kooban ee kaga hadlaynay xaqiiqada xariga Safiya Tusmo intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmayno siyaasi nabad gelyo.